Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhyaarta hawada nagala socotay. Waxaan rabaa caawa inaan ku soo qaadano hadal hal saac soconayay ku dhawaad oo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed u jeediyay golihiisa cusub ee wasiirada iyo wasiiru dawlayaasha toobarkii uu furay daraatoole. Anigu inaan ciyaaro oon kaftamo ma rabo. Kaarkii la siiyay inaan sideeda uga faa'iideysto saddexdii sano ee la soo dhaafay. ciyaartii jirtay inaan qaabilo ma rabo. Haddii uu jiro qof diyaar u ahayn ka dhabaynta himiladayda iyo waxaan ku shaqaynayo, waxaan rabaa inaan dhaho iska tag. Akhyaaray, mar kale kulanti habboon oo wanaagsan ku soo dhowaada bahda nagala socota SD TV iyo wargeyska Cityba. Waxaan caawa halkan idinka soo gudbinayaa hadalkii Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ee u jeediyay golihiisa wasiirada cusub iyo wasiiru dawlayaasha ee loo furay tobabarka cusub ee ku saabsan hirgelinta himilada shanta sane ee soo socota dalka lagu hogaaminayo. Qodobadii ugu waaweyneed ee Ra'iisul Wasaaruhu ka hadlay qodob waxa uu ahaa sida tan. Qodobka koowaad waxa uu ka hadlay u adeegista shacabka Itoobiya inay tahay fursad qof kasta oo mas-uula in uu matalayo 1 milyan, taasina kama dhigno 1 milyan oo qof ayaa soo dooratay, laakiin maadaama 100 qof ay yihiin, marka la isku daro mas-uuliyiinta sare ee dalka isla markaasina dadka Itoobiyana ay 100 milyan iyo wax xoogaa ay yihiin, ayaa Ra'iisul Wasaaruhu u qaybiyey, isla markaasina waxa ay tahay in shacabka ay u adeegaan. Qodobka kale ee uu ka hadlay waxa uu ahaa waxa uu sheegay jeeg faaruqa ama maran in loo dhibo dhammaan mas-uuliyiinta mid kastaba, qaarkoodna ay jeegaasi ku qori karaan 1 milyan trillion 1 milyan boqolaal kumanaan iyo qaarkoodna ay ku qori karaan 100 iyo wixii lamid ah. Waa hadba qof kasta waxa uu ku qoro ayaa waxa uu sheegay inay taariikhdu u galayso. U sheegay in fursadan la idiin siiyey xilkan wasiirka iyo wasiiru dawlaha aad qabateen aad ugu faa'iidaysataan sidii shacabkan aad ugu adeegi lahaydeen. Haddii aad xumaysaanna, jeeggaasi dabcan waxa uu noqonayaa jeeg khasaaray. Ziyaadle ministroch, minister deetaoch, yandandachin, taariikh yeminsafibet darag cheek, baro cheek tasattoonal. በዚህ ቼክ ላይ አንዳንዶቻችን በትሪሊየን አንዳንዶቻችን በቢሊየን አንዳንዶቻችን በሚሊየን አንዳንዶቻችንም በሺ ምናልባት አንዳንዶቻችን በመቶዎች እንጽፋለን። ውይሄ ደብአን ጄጋሲ ወሁ ነቆነ ጄጋን ሸቀይን ሲደ ሎ የቃነ ኒዳም ከሂሳባት ከበንጊጋ marka jeegaasi qof walba loo dhiibay in uu noqdo mid si wanaagsan loo ilaaliyay oo si habsami leh loogu shaqeeyay oo taariikh wanaagsan ay ugu muuqato waxa loogu qoraayo. Waxa uu yiri xilku maaha wax lagu toobarto ee waa wax ummada jacayl iyo ixtiraam loogu adeego. Dadka sigaarka iyo jaadka waa lagu tababaran karaa, laakiin xilku waxa lagu tababarto ma noqonayo. Tusaale ahaan waxa uu yidhi qaar baa iyagoo wax xadaya inay ilaahooga wax hoos mariyaan doonaya oo ay xoog iyo itaal wax ku xadaan. ሆነው ለሲጋራ ብቻ አይደለም ለምምድ አደገኛ የሚሆነው ለጫት ብቻ አይደለም። አታችመንት ለብዙ ነገር በሽታ ነው። ስልጣን አትለማመዱ ይሄዳል የጊዜ ጉዳይ ነው። ስልጣንን በጣም ስንለማመደውና አታችድ ስንሆን ስናጣው መኖር ግራ ይገባናል። ሰፈር ውስጥ መቀመጥ እንቸገራለን። ስልጣንን ብቻ አይደለም መለማመድ የማያስፈልገን አታችመንት የጠነከረ ነገር እንዳይኖር ማድረግ የሚኖርብን ሌብነትንም ጭምር ነው። ሌብነት ለምምድ ይሆናል። ብዙ ሰዎች በጣም ብዙ ኳሊቲ ያላቸው በሌብነት ለምምድ ተጠልፈው ከጉዟቸው የሚቀሩ አሉ። ባለፈው ምክር ቤት ሾልኮ ያለፉ አሉ ተብለናል። አትርሱት። ከኔና ከናንተ ውጭ አይደለም ሾልኮ ያለፈው ሰው። ሌብነት ለምምድ ከሆነ እንደ ሲጋራ ነው።
የኢትዮጵያን ህዝብ ፍቅርና አክብሮት ብቻ ሳይሆን መለማመድ የሌለብን ልመናንም ጭምር ነው። ልመና ሱስ የሆነበት ግለሰብና ማህበረሰብ መበልጸግ አይችልም። የሆነ ቦታ ልመናን በቃ ብለን ማቆም አለብን። ለነገሩ لكن حدي اي نقول لهاين اود هل كمليون اي كسور دح بحين مجرو واح عد ادين كهور استاقي كرتو اينا دحيل كاعد هايسان واح تاريخ ذو حسي ساتكو قبطان ينقر نساكا سلطان مساريا بيتشان موني اللبت انجي سلطان براسو قب موني اللبت سلطان براسو قب كهونا አለቀ። እናንተ ሹመኞች የድሜ ልክልማችሁ የተማራችሁለት የለፋችሁበት ጉዳይ ዛይ ተሳክቷል። ከዛሬ በኋላ ምንም ኤፈርት አያስፈልጋችሁ ማለት ነው። ግብ ከሆነ ስልጣን መሻታችሁን ፍላጎታችሁን ተታሳኩበት መሳሪያ ደሞ ከሆነ ዛይ ተጀምራላችሁ። አንድ ብላችሁ ስልጣንን እንደ መሳሪያ የሚያዩ ሰዎች የተከበረ ማንነት ያቆያሉ፣ አሻራ ያስቀምጣሉ። ስልጣንን እንደ ግብ የሚያስቀምጡ ሰዎች ልክ ሚኒስቴር ሲባሉ ፓርላማ ላይ ቃለ መሐላ ከፈጸሙ በኋላ ከፓርላማ ሲወጡ የኋላ በር የሚከፍትላቸው ሌላ ሰው ይፈልጋሉ። አለቀ የነሱ በቃ ዛ በቃ ማለት ነው። ራዲዮ ደሐልና አ ከተክታ ኢድ ኢድን ከሆር ስታይ ከርቶ መጅርቶ xilkuna waa inuu noqdo aalad ee maaha inuu noqdo yool iyo bartilmaameed. Haddii xilku uu yahay yool ama bartilmaameed waaba gaadheen oo waa wixii aad wax u soo baranayseen. Laakiin hadduu yahay aalad ama waddo maanta ayaad haysaan oo kowdhaha oo waad bilaabi kartaan. Dadka xilku u yahay aalad waxay ka tagaan dhaxal iyo raad fiican, laakiin dadka xilku u yahay yool isla markaana maalinta baarlamaanka la hor keeno la hor dhaariyo ayay dadka albaabka dambe ka furtaan. Inaad Itoobiyada bedeshaan laydinkama baahno, inaad samada fuushaan ee waxaa laydinka rabaa keliya in waxa aad haysataan aad si fiican uga faa'iidaysataan, dadka aad maamulaysaanna aad aaminsiisiin yaa laydinka rabaa. Naamichu gizee yenebbara lihoon ichilaal yaa alfwaal በዚያን ቆዝምም ሁለተኛው የመበልጸጋ ጊዜ ዛሬ ነው። ዛሬም በትክክል መጠቀም የተሸፈነን መግለጥ ከቻል ስኬት እናመጣለን። ኢትዮጵያ ውስጥ በርከት ያሉ ሀብቶች አቧራ ለብሰዋል። አቧራ የለበሱ ቋጥኝ የተጫነባቸው በየስፍራው የሚታዩ አረሞች ሙጃዎች በቀሉባቸው የሚያስደንቁ ሀብቶች አሉ። ወደንኩ خيرات فربدن ايولي ياهي لكن بور iyo haramo qariyay tusaale ahaan burta indota iyo unique park hadda koor sida ahaan jireen iyo maanta sida yihiin hanis barbar digno runtii farqi weyn ayaa u dhaxeeya. Saddexdii sanaana ayaan ku qabannay hawsha aad arkaysaan. Shalay oo kaliya Unique Park waxaa soo booqday 3700 oo qof oo bilihii la soo dhaafay waxa uu soo xiriyay 120 milyan oo bir oo dakhli ah. Waxaa jira khayraad farabadan oo naga dayacan oo loo baahan yahay inaan dib u soo celino. Dal horumaray hadaan dhisno caruurteena nolol horumaray ayay ku noolaanayaan, laakiin maal qabeenkiinu ku dhex nool dad sabool ah hadii uu caruurtiisu u baxaan gurigiisa quruuxda badan oo wadooyinka u baxaan waxay arkayaan qashin burbur. Viila aad u qurux badan oo ku oolin magaalo qurux badan dabcan waxa uu tarayaa iska yar. Dadkuna waxay rabaan in ay ku dhex lugeeyaan dal iyo wado qurux badan oo ay ku dhex laafiyoodaan laami qurux badan. Waxaa ma tarayo viilo qurux badan oo ku yaallo magaalaan qurux badnayn. Fursadda aan haysano waa inaan ku shaqeyno si aan u abuurno farxad iyo sidoo kale qanac fara badan. Markaan dhisno wado wadan
quruux badan waxaan leenaa naacow iyo sidoo kale farxad arinta ku saabsan wada shaqeynta wasiirka iyo wasiir dawladda waa inay wada shaqeeyaan wasaaradaha kalena ay waa inay wada shaqeeyaan tusaale ahaan wasaaradda beeruhu hadii ay wax soo saarkooda wado u helin waxba ma taraayo hadii loo helin suuqna waxba ma taraayo sidaa darasteed wasaaraduhu waa inay wada shaqeeyaan wada shaqeyn markaan ugu adeegno ayay dadku noogu dayanayaan karaan dalkeenana aan ka saari karnaa cadowga hadda oo ah saboolnimada iyo tuugsiga faraha badan isla markaana meesha ka saari karnaa musuq waxaana nooga baahan yahay in dhammaanteen aan garabka isku qabsanno sidii dalkeenna magaciisa iyo sumcaddiisa kor ugu qaadi lahayn hona wuxeetamaannad continuous hona yaala markaad ልምምድ ካለን ኮንሲስተንት ከሆን ካለ ጥርጥር ኢትዮጵያ የማትደፈር ረጅም ርቀት መጓዝ የምትችል የምትረዳ ሳትሆን የምትረዳ አገር ማድረግ እንችላለን ይቻላል ኢትዮጵያን ከልመና ታሪኳ ማውጣት ከቻላችሁ ኢትዮጵያን ስንዴ ረጂ ካደረጋችሁ የኢትዮጵያ ህዝብ በልቶ ጠግቦ ማደር ለምምዱ ወጉ ካደረጋችሁ የተሰጣችሁ ደረክ ቼክ ትሪሊየን ሳይሆን የማይቆጠር ቁጥር ተጻፈበት ማለት ነው አንኩ ኢናን ኢያሮ ኦን ካፍተሞ ማረቦ ካርኪ ለኢዲንሲዬ ኢናን ሲጂዶ ወገ ፋይዲስቶ ሰደህዲ ሰኔ ለሶ ዳፈ ኢያርቲ ጅርተና ኢናን ቃቢሎ ማረቦ hadii uu jirana qof aan diyaar u ahayn hirgelinta himiladayda iyo waxaan ku shaqeynayo waxaan rabaa inaan dhaho iska tag waxaan ahay rehebel iyo meeshaas baan ka soo jeegaa diintaas baan haystaa geesyal fara badan oo facebook ay iga difaacayaan haystaa waxa soo dhan shaqeyn mayso 3 sano la soo dhaafay ayay ku ekeyd hadii aan karka khasaariyo waxay ka dhigan tahay qof xumeeyay jeegi lay diibay oo ka dhigay jeeg aan shaqeynayn sidaas darteed anigu diyaar uma yihi waxaan idinkana idin rajaynayaa inaad diyaar u ahayn 5 sano soo socotana waxaan rabaa inaan ka dhigno 5 sano oo bedelno dhaqankii siyaasadda soo jireenka ahaa muddo dheereed markii fikrad la isku diidana afka la isku buur jiray oo la kala duudi jiray balse waxaan rabaa iyadoo kala duwanaashu jiro fikradahan loo kala duwan yahay in la wada shaqeeyo laysna dhageysto dhaqan noocaas ayaa rabaa inaan dhisno akhyaaray inta waxa inoogu dhan waa hadalkii uu ra'iisul wasaaruhu u jeediyay wasiirada iyo wasiiru dawladaha cusub ee u dhawaanta soo dhigay soo dhisay ee ugu talagalay in la hirgeliyo himilada 5 sano ee soo socota si dalka looga saaro saboolnimada isla markaana loo gaarsiiyo sumcad tan iyo kulanti dambe intan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono haddii nagu cusubtay like iyo subscribe hanaga hilmaamin dhamaantay waxaan idin ku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.